dadkaas waxa lagu laayay degmada xiraale aageysa waxana laayay degmada awaaq dadka soo duulay waan ka warbixinaynaa dhacdo dhacday oo fool xun oo ka dhacday deegaanka xiraale qayb kamida dhacdadaas oo lagu laayay dad rag iyo dumar bale reer dhan oo aan waxba loo reeban dabley hubaysan ayaa aroornimadii hore ee saakay deegaan lagu magacaabo jeexada oo hoostaga degmada xiraale ee gobolka galgaduud dilwareed ugu geystay qoys xoolo dhaqata isla markaana halkaasii ku dishay aabihii qoyska iyo wiil u dhalay halka isla goobtaas ay ku dhaawaceen hooyadii dhashay wiilka maleeshiyaadka hubaysan ayaa sida la sheegay qaab shufta u geystay dilka xilli salaada subaxay u soo kaceen qoyskan raga la laayay ayaa lagu kala magacaabaa Allah u naxariistay Faarax Siyaad iyo wiilka u dhalay oo lagu magacaabi jiray Bashiir Faarax Siyaad dhacdada qoyskan lagu laayay ayaa salka ku haysa aanooyin qabiilo u dhaxaysa xoolo dhaqatada kasoo kala jeeda magaalooyinka Cabudwaq iyo Cadaado wararka ayaa sheegaya raga dableyda ee falka geystay ay kasoo jeedaan degmada Cabudwaq iyo Waqooyiga gobolka Galgaduud waxa ayna ka baxsadeen goobtii ay falka ka geysteen بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم وان كوور بخينا دعده دعدي او فول خون او كدعدي ديغان كخيرال قيب كميدا دعدداس او لوغ لايي دد رغ يي دمر بل رير دن او ان وخبا لو ريبن ريركاس او هويدي لغا ديلي او هودغي لديلي او عرورتي لالايي او ان وخبا لوغا تگين ان وها وي ددكا ددكا ديلينا وا ديغان كا عبود واق وا دد لوغا شاكرين جيري ميشا waa dad joogi jiray waa dad looga arqali jiray waa dad derisa waa dad reerka yiqiin oo iimaan jiray waa dhacdo fool xun dadku waa dhinta laakiin sida ugu dhintay ama maaraysay derisnimada ama dadkan la kala reebin rag iyo dumar aan la kala reebin waa dhacdo aad oo fool xun waa dhacdo aan deegaanka maaragtay hadii aan wax laga qaban aan maaragtay waxba u reebayn oo laga yaabo inay dhibaatooyinku ku balaarato hadda meeshii baan joognaa dhibaatoodu ka dhacday wax ku haray oo meeshii ku haray ari qaybna dhamaatay qaarna dhaawac yahay ma ahan wax ku haray oo naflaay ma jiraan dadkaas si toos ah loo laayay waa dad gumaad ah waa dhacdo aad u fool xun xanuun badan oo xanuujinaysa intii wax garanaysa oo ama intii islaam xanuujinaysa waxaan leenahay dhacdada dhacday maadaaba ay dhacday wixii wax qabada oo ama dowlad hadaalku ama maamula waxay ka qaban karaan ay ka soo gaaraan dadkaas waxaa lagu laayay degmada xiraale aageysa waxaana laayay degmada awaaq dadka soo duulay reerkaas dadkii iyo duunyadiiba way isku laayeen dhibaato xoog leh ka dhacday dad dilay reerka la derisa oo u soo basaasay oo arintaa ka shaqeeyay shilkaasna way fuliyeen si maartay lama filaan ay ku fuliyeen waxaan codsi u nahay dawladda Soomaaliya iyo dawladda Galmudug inay arrintan wax ka qabato waxay ka qaban karto awooddeeda inay ka qabato dadka dariska oo isku soo dheelmanaya oo isdhibaateynaya oo maartay baalka leeyahay oo baalka leeyahay birmigooydada oo sidaa isu dhibaateynaya waxaan leenahay dawladdu ha ka soo gaarto gudoomiyaha degmada xiraale Faisal Cabdullaahi Khayr oo dilka kadib halkaasii gaaray ayaa ka tacsiyeeyay dhacdadan halka isla xalay 4 wiil oo dhalinyaro lagu dilay duuleedka dhuusamareeb dilalka aanooyinka qabiilka ayaan ahayn wax ku cusub galmudug iyo Soomaaliya oo dhan waxaana mar waliba dhulka miyiga inta badan ka dhaca dilalka aanooyinka qabiilka sallallahu alayhi wa sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu nafsin dha'iqatul maut halkan aan saaka taaganahay waa deegaan hoos yimaada degmada xaraale gobolka Galgaduud xalay waxa ka dhacay masiibo aad u weyn oo dad Soomaaliyeed ay ku dhinteen halkan waxa ku dhintay laba qof waxa ku dhaawacmay hal qof dadkaas xalay ayagu iska hurdaa loo yimid oo halkan lagu laayay waxay ahaayeen dad shacab ah oo Soomaaliyeed markii hore waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ilaahay ha u booga dhayo ilaaha u naxariisto dhammaan qaraabadii ehelkeena samir iyo iimaan allah ka siiyo dhibaatadaas waa dhibaato ummadda soomaaliyeed ku soo laalaabatay aad baan uga xunnahay inay bulshada soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed walaalaha dhibaatada noocaas oo kale ay ku sii socoto marka waxaan rabnaa inaan halkan uga baaqno guud ahaan hay'adaha amniga ee dowlad goboleedka galmudug dhibaatada noocaan oo kale in wax weyn laga qabto waa dhibaato aad u soo laalaabatay abdi ismaaciil abdi ibraahin shabeela tv wurshe